بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونحسن داود المل والبؤاد جوكتان هل كان تيفي مرقات تي في كسر وهذا برنامج كنا فلنقين تحق تعلمك وتطبيق تبنك بشه ديسمبر سنة كلا بكون لبي برنامج كنا داو يل قضاء بضع أي نداه كجرق هدي الله ودل أورالك نقض إذا ما تركيا أو دقة محوكا كفولي جدها دلك السيريا. هل موسكو أي قادة عصب وأرنتن كسابسن ruushka oo xoojiyay difaacisa khirson iyo kiif oo duqeysay doneski maraykanka oo masar kala hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya masar iyo maraykanka barnaamijka ayeynu ku falanqeyneynaa iyo jabaan oo daaha ka qaaday istaraatiijiyad difaac oo aan horay loo arag iyo mid ka mid a qodobada istraatiijiyadan oo durbaba ay ka hortimid kuuriyada koonfureed markale soo dhawaada dawdo fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir rn gambaleesaunoqotodaaadeena ugu horeey mahadsanidbarnaamijkeena ay gudagelena ruushka ayaa maanta oo sabti ah waxa uu xoojiyay difaaciisa gobolka khirzon wuxuuna xoojiyay duqeymaha uu yukrena, ka geysanayo goobo badan oo ukraina iyadoo midooda yurub uu cambaareeyey weeraradan dhanka kale ciidamada ukrein ayaa weeraro gantaalo ah ku qaaday xaafado ka tirsan gobolka donesk kuwaas oo hoos taga maamulka moscow maamulka ukrain ee odesa ayaa sheegay in ciidamadoodu ay soo rideen laba gantaal oo ruushku leeyahay maanta oo sabti ah kuwaas <laughs> oo lala beegsaday gobolka jasiiradda krimia oo uu ruushku gacanta ku hayay tan iyo sanadkii laba kun afar iyo tobankii wariyaha al-jaziira ee gobolka kharzon ayaa soo sheegay in ay sii socdaan duqeymaha madaafiicda ee ay isdhaafsanayaan ciidamada yukrein iyo kuwa ruushka ee kusugan hareeraha webiga danebro maamulka ukrein ee gobolka ayaa sidoo kale tilmaamay inay sii socdaan duqeymaha ruushka uu ka geysanayo magaalada iyo deegaano kaloo ku yaalla qadka isku xirka taliska howlgalka koonfurta ukrain ayaa sheegay in duqeynta ruushka ay kusii socotay xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolada micolife odesa zobrosha iyo denebro ee koonfurta dalka waxaana la sheegayaa in korontadii iyo biyihii ay ka go-een goboladaasi marka laga soo tago khirzon taliska guud ee ukreine ayaa sheegay in ruushku ay sii wadaan xoojinta difaacooda xuduudaha gobolka khirzon iyo jasiiradda crimia waxay intaasi ku dareen in ciidamada ruushku ay bilaabeen inay qayb kamid a cutubyadooda kala baxaan akhofka iyo novakakhofka oo ka tirsan gobolka khirzon una si gudbaan gobollo kale wuxuuna tariska guud e ukraine uu sheegay in mar kale ay ka bixi doonaan ciidamada ruushka gobolka koonfureed dhammaadka sanadka sida ay tilmaameen ukrein ayaa sidoo kale xaqiijisay dilka saddex qof oo rayid ah iyo dhaawaca saddex iyo toban kale oo ka dhacay daqeymo ruushka uu ka geystay denebro oo dhanka koonfureeda waryaha al-jazera ayaa kusoo waramaya in maanta magaalada doneski ay ka dhaceen duqeymo xoogan <muchan> oo ay dowlada ukrain ku garaacday xaafado dhowra waxaana maamulka deegaanka uu kasoo xigtay in guryo ay waxyeelo kasoo gaartay duqeyntaas maamulka ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay toddobo kalena ay ku dhaawacmeen duqayntii ukrain ee gobolka doneski saacadihii lasoo dhaafay wakaalada wararka ee taas oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta taageersan ruushka ee doneski ayaa sheegtay in ciidamada yukrein ay toban gantaal oo graad ah ku duqeeyeen goobo kala duwan oo gobolkaasi ka tirsan shalay ayaa ahayd markii saraakiisha yukrein ay sheegeen in ciidamada ruushku ay qaadeen weerar gantaala jimcihii kaasoo ay ku tilmaameen inuu ahaa kii ugu weynaa uguna rabshada badnaa tan iyo markii uu dagaalka bilowday kaasoo lagu qaaday magaalooyinka iyo gobollada yukrein oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi ee kiif wili daawadeel barnaamijkeenna falanqeynta ayaa daawaneysaan oo idinkaga imaanaya markhaati t v markana aynu eegno ciidamada turkiga oo duqeymo ka fuliyay gudaha dalka syria iyadoo moscowna arintan ay go-aan cusub ka qaadatay ilo deegaanka ah ayaa al-jaziire u sheegay in ciidamada turkiga ay la beegsadeen hub culus goob ay ku sugnaayeen waxaa loo yaqaano ciidamada dimuqraadiga ee syriya halka moscow ay muujisay go-aan cusub oo ku aadan howlgalka dhulka ah ee turkiga uu ka wado dhulka syria ilo maxali ah ayaa al-jasiire u sheegay in ciidamada turkiga ay duqeeyeen gooba ay ku sugnaayeen ciidamada dimuqraadiga suuriya oo ku yaala tuulooyinka saciida jadiida mualaq iyo sidoo kale wadada caalamiga ah ee m for ee waqooyiga raqa ilaha al-jaziire ayaa tilmaamay in duqeynta sidoo kale lala beegsaday goobaha ay ciidamadaasi ku sugan yihiin ee tuulooyinka al kowseliya tal allabaan iyo sidoo kale al tawelax ee baadiyaha taltamar ee waqooyiga الحسكة قابها ورباهن تتابع سن عيد مدى الديمقراطية السورية أي أشياء إن دقيمة مدافع دا تركيا أي لبك سدين تولين كأزور مجر البيادة جرقالي يسولان أو كي لا أجر كأين العرب أحد كسوريا يا تركيا وها مدن إن دقيمة تركيا أي كسو آدي سحلي أي أن كركو دو وغدي بشي هوري هول قال أو كندا وحلو يقانع إذا مدى الديمقراطية السورية كأسو تركيا وأركين وسي كردينيو xisbiga shaqaalaha kurdistan ee b k k oo lagu daray liiska argagixisada dhankeedana wasaaradda arrimaha dibadda ee ruushka ayaa sheegtay maantaoo sabti ah in howlgalka turkiga ee dhulka suuriya ee la qorsheeyey ay tahay tallaab lagu degdegay weli barnaamijkeenna ayaad la socotaan daawadayaal markhaati t v idinkaga imaanaya waxa ay noo soo socdaa warar la xiriira jabaan iyo sidoo kale koonfurta kuuriya hase ahaatee la taliyaha amniga qaranka maraykanka jek ayaa kala hadlay madaxweynaha masar cabdilfatax alsiisi oo kusugan washington iskaashiga istraatiijiyadeed ee udhexeeya mareykanka iyo masar kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay aqalka cad xiriirka difaaca ee labada dal arrimaha amniga caalamiga ah iyo kan gobolka caqabadaha dhaqaale iyo xuquuqul insaanka bayaanka ayaa lagu sheegay in jek zullivan uu muujiyey taageerada washington ee ku aadan ajendaha dib u habeynta dhaqaalaha ee qaahira iyo barnaamijka sanduuqa lacagta adduunka ee i m f waxaa kaleo u xaqiijiyay in washington ay taageerto ammaanka biyaha masar iyo in si degdega xal diblomaasiyadeed loogu helo arinta biyo xireenka iyo ilaalinta danaha dhammaan dhinacyada kala duwan madaxtooyada masar ayaa maalintii khamiistii ku dhawaaqday heshiiska kaahira iyo washington ee lagu xoojinayo xiriirka milatary iyo xal uhelidda arinta biyoxireenka ee kala dhexeeya ethoobia tani waxa ay kusoo beegantay laba kulan oo kala duwan oo ay wadayeesheen madaxweynaha masar iyo wasiirada difaaca iyo kan arimaha dibadda ee maraykanka austen iyo anthony pillicen kaasoo ku saabsanaa ka qayb galka c c ee shirka mareykanka -ke iyo afrika ee washington sida laga soo xigtay madaxtooyada masar cc ayaa xarunta bentacon-ka kula kulmay wasiirka gaashaandhigga maraykanka wuxuuna caddeeyey sida dalkiisa u jecelyahay inuu taageero iskaashi istraatiiji ah oo uula yeesho maraykanka madaxweynaha masar ayaa sidoo kale la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee maraykanka waxaana kulanka looga hadlayay muhiimadda ay leedahay in laga taageero dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro danta dhammaan dhinacyada kulugta leh arinta biyo xireenka kaasoo ay ethoobiya dhisaysay in ka badan toban sano iyada oo uu jiro kiraaf u dhexeeya masar iyo suudaan oo ku saabsan welwelka ay ka qabaan saamigooda biyaha ee webiga niil ugu dambeyntiina haddii aynu eegno dowlada jabaan ayaa daaha ka qaaday siyaasada difaaca oo aan horay loo aragtan iyo dagaalkii labaad ee adduunka taas oo ay ku jirtay in loo qoondeeyo saddex boqoliyo labaatan bilyan oo dollar si loo xoojiyo awoodeeda ciidan iyo saahida gantaalo oo awoodu leh inay garaacaan shiinaha halka dalka ay dariska yihiin ee kuuriyada koonfureed ay, ay ka mudaaharaadayaan qodob ku jiray siyaasada cusub ee difaaca la xiriira jasiiradaha lagu murunsan yahay ee labada dal dowlada jabaan ayaa ansixisay wax kabadelkii ugu ballaarnaa ee dhanka sharciga ah ee noociisa ah oo lagu sameeyo istraatiijiyadda difaaca tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka kun sagaal boqol shaniyo afartankii waxaana dokumentiga siyaasada difaaca ee cusub uu ku tilmaamay dalka ay jaarka yihiin ee shiinaha inuu yahay caqabad istraatiiji ah oo aan horey loo arag sidoo kalena dukumentiga waxa uu qeexayaa ruushka inuu yahay isha walaaca amniga ee qaranka jabaan jabaan ayaa markii ugu horreysay daabacday istaraatiijiyadeeda amniga qaranka labakun sadex i tobankii wax kabedelka cusub ayaa waxaa kamida in ciidamada jabaan ay xaq u leeyihiin inay qaadaan weeraro ka dhan ah wadamada ay u arkaan inay cadow yihiin balse tokyo ayaa ku xadiday fulinta weeraradan saddex shardi oo kale ah qatar lamahuraana oo ku wajahan jabaan ama wadan saaxiiba oo jabaan u horseedaya qatar lamahuraana labo miyeyna jirin si kale oo looga badbaado dharbaaxa loo arko inay cadow yihiin jawaabta waa inay noqotaa sida ugu yar ee suurtagalka ah istraatiijiyadda waxay sheegaysaa in awoodaha jabaan ay hadda u leedahay inay soo rido gantaalada suurtagalka ah kahor inta aysan ku dhicin dhulka wadanka aysan ahayn mid waxtar leh laakiin weerar kasta oo kahortaga oo lagu qaado wadan cadow ah laguma ogolaan karo dastuurka sida ku cad dokumentiga laftiisa misaadicwaxkabadelka waxaa kale oo uu dhigayaa in la labalaabo miisaaniyada difaaca shanta sano ee soo socota si uuunoqdo boqolkiiba laba waxsoo saarka guud ee gudaha sidaasi daraadeedna ay dhaafeen boqolkibahalkaaso ah hoos u dhacaiyo khasaaraha ku yimid difaaca jabaan omiisaaniyada wasaarada gaashaandhigga ayaa kor u kacaysa shanta sano ee soo socota iyadoo la gaarsiin doono ku dhawaad sideetan bilyan oo dolar taasoo udhiganta boqolkibatoban qarashka guud ee dowlada taasoo ka dhigi doonta dalka labaad ee qarashka ugu badan ku bixiya difaaca marka laga reebo maraykanka iyo shiinaha istraatiijiyadda cusub ee difaaca jabaan san dhibic lix bilyan oo dolar ayaa la qoondeeyay barnaamij shan sano ah oo wadajir ah oo ay la yeelanayaan ya britain iyo talyaaniga si ay u horumariyaan diyaarad cusub oo dagaal waa markii ugu horeysay oo jabaan ay iskaashi la sameyso dalal aan maraykanka ahayn mashruuc weyn oo qalabka difaaca ah dukumintiga siyaasadda cusub ee difaaca ayaa qeexaya in difaaca uu noqdo diradda ugu weyn ee xoojinta awoodda militariga iyo in hadafka uusan marnabo ahayn in jabaan ay noqoto dowlad militari dukumenti gaar ah oo ku saabsan istaraatiijiyadda amniga qaranka jabaan tokyo waxay ku sheegtay inay xoojin doonto iskaashiga ay la leedahay maraykanka iyo da ka dalalka kale ee ay isku fikarka yihiin si ay uga hortagto khataraha ku wajahan nidaamka caalamiga ah ee jira hanjabaada saddex geesoodka ah isla qoraalka dokumentiga ayaa lagu sheegay dulaanka ruushka ku qaaday dalka yukrein waxaay yu xadgudub weyn ku tahay shuruucda ah. ka dhanka ah adeegsiga awood waxayna dhabarjab ku tahay aasaaska nidaamka adduunka dokumentiga istraatiijiyada amniga qaranka ee jabaan ayaa aaminsan in shiinaha uu keeno caqabadaha istaraatiijiyadeed ee ugu weyn ee wadanka isaga oo intaasi ku daray in bijin aysan meesha ka saarin adeegsiga awood ciidan si ay u xoojiso xakameynta jasiiradda isked isku maamusho ee taiwan dhanka kuuriyada waqooyi istaraatiijiyadda amniga qaranka waxay muujineysaa in ficilada milatari ee pion yang ay ka dhigan yihiin qatar xalis ah oo kusoo fool leh jabaan maanta in ka badan sidii hore iyada oo la tix raacayo tijaabooyinka gantaalada ee soo noqnoqda ee ay sameeyaan dalka jaarka la ah jabaan istaraatiijiyadan cusub ee difaaca jabaan waxay soo afjaraysaa tobanaan sano oo ay qaadatay siyaasad nabad kuwada noolaansho iyo ballanqaada in aan la yeelan cudud ciidan taasoo ah siyaasadii ay qaadatay tokyo sababtoo ah waxay soo martay dagaalkii labaadee adduunka iyo burburkii ay dunida ka geysatay kuuriyada koonfureed si kastaba ahaatee kuuriyada koonfureed ayaa ka mudaaharaaday waxaa ku yimid istaraatiijiyada cusub ee amniga qaranka jabaan ee ku saabsan jasiiradaha lagu muransan yahay ee u dhexeeya tokio iyo siol kuwaas oo loo yaqaano dhogdho ee kuuriyada koonfureed iyo sidoo kale takashima oo loo yaqaan jabaan warqoraal ah oo ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee kuuriyada koonfureed ayay kaga dalbatay jabaan inay si deg deg ah uga saarto dokumentiga istaraatiijiga difaaca qaranka ay ku andacooneyso in jasiiradahaasi ay ka tirsan yihiin dhulkeeda wasaaradda waxay tixgelisay in waxa kusoo baxay dokumintigaasi ee ku saabsan jasiiradaha uusan gacan ka geysan dhismaha iskaashiga labada dal ee ku salaysan aragtida mustaqbalka dhinaca maraykanka madaxweyne joy beden waxa uu sheegay in dalkiisa uu garab taagan yahay jabaan xiliga xasaasiga ah waxaana uu yihi isbahaysigeenu waxa uu lama horaan u yahay gobolka badweynta hindiya iyo basafiga yaelkeedee aqalka cad waxa uu tixgeliyey in qorshaha cusub ee difaaca jabaan uu uga gol leeyahay in lagu xoojiyo isbahaysiga militari ee uula leeyahay maraykanka qodobka kusoo jiita aragtidaada qeybtoose comminti-ga ee nogu ra mahadsanid barnaamijhka falanqeynta xogta caalamka idin kaga imaaya madqaati t v oo naga intaas barnamijhka kan xigah intaynu ku kulmeyno nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmat llahi wa barakaatu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatu